qof runtii inta halkan laga yidhi iyo in kaloo badan baa ahaa buu ahaa duu qof bini aadami dirana ahaa dad baa jira iyagoo dirana ah oo danta ummadda kale ka shaqaynaya haddana toodana ka shaqeeya isagu macatiisa ayuu iska ilaaway siciir haddaydan aqoon u lahayn wuxuu heli karay inuu shaqada magaalada hargeysa ugu fiican hayo because waad ogtihiin halkuu ka soo jeeday iyo dadka inta ugu xigta shirkadaha ay leeyihiin uu heli karay inuu shaqeeyo aqoonuu iskaga shaqo tagana wuu lahaa maraanu xoogaa sheekaysanay oo aan ku dhiiri gelinayay inuu shaqada ku nagaado shaqeeyo wixii ugu badnaa igala hadlay waxay ahayd siduu u rabo inuu xor ahaado si uu dulmanaha ugu doodo wuxuu ii sharaxay habeenkaas wuxuu igu yidhi haddaan shaqo caadiya qabto hawshan aan qabanayo sideeda uma qaban karo markay ugu yartahay kombanigaas ama ciddaan u shaqaynaya way dhibsan doontaa marka aanu cid anigoo qof la dulmay u doodaya institutionska waaweyn ee dowliga aan isku hor nimaadno marka waxaan jeclay buu yidhi aan shaqadan iyo hawshan aan haya aan u madax banaanaado taasoo keliyaatan muu ahayn saaxiib wanaagsan buu ahaa qof qofka uu la saaxiibka yahay ilaaliya xeerkiisa joogteeya ka warhaya ayuu ahaa qof hal adeeg lahoo waxa uu isagu doonayo ku adagna wuu ahaa qof ogaala buu ahaa arrimo aanad ogaan karayn magaalada joogtayna ka dhacayaan buu ku ogaanayay isagu wuxuu ku xasuusinayay xaajo aad ilowday oo aanad xasuusnayn buu intuu ku yimaado ku odhanaya hawshii saa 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 talana kaa siinayo war sidaa ka yar marka qabyaaladda soomaalida jaanjaamisay loo yimaadana isagu tusaaluu ku ahaa qofku ahaa inta badan dadka magacla u aragteen ama reerkoodunbay u doodaan ama ilmaadiradoodunbay u doodaan laakiin sicii taariikhdiisa marxuumka laguma hayo isagoo oo howlaha soomaalida aan looga taag helin ee qabyaaladda la dhahda isagoo dhex fadhiya oo dhex booshaaqaya laguma hayn qof kasta oo soomaaliyeed buu jeclaa la dareen ahaa qof kasta oo dulman ayuu dulmiga wehel uga ahaa qof kastoo baahan ayuu jeclaa inuu baahidiisa wax kala qabto inta karaankiisa wuxuu jeclaa qof kastoo caawimadiisa u baahan inuu siiyo maalin baan xusuustaa dhulmala fog buu soo lugeeyey markaas qofkii wadankeena waa kan iska cadceeda badan xaajadaa markaas uu socday wax isaga khuseeyey ma ahayn waxaan si sawiran karaa dee intuu usoo socday bilaa gaadi si uu fariintaasi ay u gaadho qofkii ay khuseysay waa laga yaabaa inaad hesho qof noocaas oo kala cadceeda iyo buska iyo boorkaba kuu lugeeya waxaan odhan lahaa marxuumku wuxuu ahaa qof noloshii wanaagsanayd uga tegay soo uu qabto shaqadii uu raallida isagu ku ahaa maanta miyuu siciid u baahay inaan ka hadallo uun taariikhdiisa iyo qofku ahaa wallaahi wuxuu u baahay qabaa inaan xusuun ilaahay u barino buugu qoreedaa iska akhrisanaya wanaagga wuxuu ifka kaga tegay ilaahay ininkiisa ha siiyo laakiin walaalkeen wuxuu inooga baahan yahay mar kale xusuusato faatixadaad u martaa isaga wax u taraysa ilaahay waxaan uga baryayaa in ilaahay bini aadam baynu intuna adduunka joogno ma dembi leene hadduu dembiba ka dhacay in ilaahay weyne qaadirkii ka saamaxo amin dhaha ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay jannatulfirdowsa in ilaahay geeyo oo kuwa imakaba uu ku jiro insha allah ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii uu jeclaa iyo wixii uu nabcaa labadaba wax
وحي وشعلان الله يدونك نحدي سكوبة ديو وحي ونبعان الله يدونك سوليو وحن الله يكبرينا إن دادو ناكسن والسيدة سعيد محمود قهيرا إن الله يفرب ديو قف يلا بس عيدو كلي كمف الله دلكنا إنو كنو الله وحن وباهنا يدرنا يال ودوضا يال dad aan seexan oo aan fadhiisan oo tooda ka taga oo ta kale 24 ka saacadood sidoo wax barsan ilaahay kuwaas hayna siyo qarisago badan dhalinyarada aw halkan joogta marka laga yimaado inaan jecelahay inaad u ducayso walaalka oo taariikhdiisa iyo wanaaga u haysa ay halkan ku keentay saado xustood ugu ducayso haddii sagyo kale noqon karto qof lagu daydo oo la noqdo ayuu ugu mudnaa waayo كالين تيسي باي نوغو بانان وكالين ادبوحين كرتو قالين كامركات كورو قادو تاريخ إنaga ديمان ايسا اولوما ايسا اوت قرتو قالين كامركات كورو قادو ميد ادوغو هيليسو قالين كامركات كورو قادو تلمان ادكو بحسو قالين كامركات كورو قادو وحيناغا قلو عن ادكو صحدو اما ادكو توسو وحاكالو يدنو ونكسن دادكي مرحونكو كالنقونايا marka inoo farabtaan aan waxan qaba dunidaaba qurux badanaysa oo magaaladeena qurux badan dalkan baa qurux badanaya because qalbigi wanaagsanaay u lahaa inuu farabto ayaan u baahanahay dhalinyaradeena maanta waa dogtihiin heel bay u baahan yihiin wax wax la qabtay u baahan yihiin wax horgalay u baahan yihiin wax wax u sheegay u baahan yihiin cidii gacan shaqadan hadda maanta aanu idin hayo dhibta ugu badan ee iga haysata waxa weey ee damaqda ee i qeyrtay ee i bedeshay ee waxyeelaysay waxa weeye dhalinyarada duruufaha adag ay ku nool yihiin ee shaqalaanta ah ee markay ku yimaadaan adiguna institution-kan aad joogto aanad shaqo ku haynin 2400 jirjir baa meesha si jooga waad ogtahay institution-ku inta qof u qaadi karayo hadaynu ku sii gurno institution-ka inaga xumaanaya laakiin shaqalaantu halkii gaarsiisan tahay maanta waad ogtahay dadka marka hor gala tala siiya wuxuu sheega xafiisadan adag ee aanay gaari karin gaarsiya ayuu u baahan yihiin waana inta marka loola yimaado walaalkeen qaban jiray marka ugu yar tahay buug la qoray oo faafray buu baahan oo qofka lacag lagu weydiin lahaa ayuu qaadan jiray habeen uu soo jeedi jiray waana sababta laga yaabo marxuunku inuu ahaa nin golongolay oo aan baruur badan lahayn soo jeedka badan qoraalka badan akhriska badan qof bini aadam oo kale shaqada uu qabanayo ayaa laga yaabaa in walaalkeen markii uu noolaa muuqiisu isu bedelay dad yarba adduunka intaa samayn kara oo sidaa ahaan kara marka ninkii sidaa noqonayo waa kaalin nagu banaan waa kaalin ku banaan waa kaalin aad buuxin karayso caawa aynu ku xasuusano alaasan kaga baxaya waynu noqon karaynaa dad wanaagsan oo isogol oo bila qabyaalada waayo marxuumka aynu halkan joogna ducadiisa u joognaa wuxuu u doodayay maalin kasta dad aanay hayb wadaagin oo aanay qabiil wadaagin oo aanay xaafad wadaagin wuxuu doonayay dunida wanaagsan oo bila dulmiya wuxuu doonayay cadaalad wuxuu doonayay qofka dhalinyarada ah inuu helo hiwaayadiisa ama waxa uu rabo inuu u rumowdo waxaan xasuustaa inta buugu igu yaaray wuxuu go'an jiray marka wuxuu aad ila dardaarmi jiray marka qof dhalinyaro uu buug qoray ee uu og yahay inaan cid badan ama madax badan aan imani dardaaran gaar ah uu siin jiray qofka dhalinyaradii caawu ku baahan inaad xafladiisa kala soo qayb gasho oo aad soo barbar istaagto waynu noqon karaynaa dadka wanaagsan inkasta oo mid kastoo inaga inaga mid u dhaa wanaag baan sameynayaa waxna xumaanna ay ka daba timaado walaalayaalow walaalayaalow dalkeenna yarna aan wada dhisano qabyaaladu xunna aan iska dayno labadaa shay haddaynu kulmino dalkeenna u soo jeesano is aqbalno waxaan qabaa nolosha nolol ugu wanaagsan aan ku noolaanayno qoladeeda madaxda aanaa waxaan nala gudboon inaanu ogaano dalka aanu ku madaxda ka nahay dhalinyaradiisu xaaladda iyo duruufaha adag ay ku nool yihiin
إلهي إذن كي وقولي سننا لكن قوش وحي أباهن تهي إلا وضقبته أي أباهن تهي إنتاد وقت كبحسا إن قيبك نقود تددالة دا إسبدل دونك إدالك لدوني إيان لغول ديسو أنوغو مالما هكلا إذن كلاهل لمايو مالين قراتان بشي إذن كعود صدي مالين تخميس تهو كلياتان إذن صباح مالين تاسوا مالين تكور سيدي سمقالو ونأكسن وفي عانو نظيفين أتكون ولاتو مالين تينو وانكالاي الدوية دا كالي قف كاستابة كالين تي سوقاتي سو دل كدون يو هلو المالين تالين هلو مالين تاسوا بحا ويكا خير بدن تي مالين تاسي مالما هكالودن ومالين تقوراتو لبس ساعدود صدح ساعدود صدح ساعدود ودل كايو كوعلي سوي أنو كورن مايو أنا فردي حفيز كادو قشن كور وينو دو كورن أو ودن قبنين الشغلة أبلا يرق بيان لوين وهدا دل كان لادي هدان الله هين اسكاقر حنو لو وكورنا دي فنين إن شاء الله تعالى وكون يتشب من أدوين أدو مويدي هدين صدل كان ودل لان هاي هذا لا مجيد بيرا ما قشن كور هدين كو قردو تشغاي سنة عشور تبيح صدح لا هدين لغاه لارجيس وارد اسمسا انت سوي سوغني غلا شقين جري ماركا دوونا غودوني ان سمينو مالنت وقت هلا وادو غيدن ويمن جري يا كوس خميس تو بلو دمبايس بش سو سوتا كالايو كرنكيس سو خيدو كوس ماركا ديدن الهي او ويدي عمل كا عاد سميسي طريقه عاد قودخدا يوسكا يا بعضا يا عاغدبا كا قادي ان الهي سعيد محمود قهر واقبلو